والله تشيلسي لاعب واسو غلي بيترو نيتو لاعب لهبو تشيلسي هدي غانت كو دغتي الله معارض محونا حي غلبتا مركي او سو دعي وركا بيترو نيتو انو تشيلسي كبيري ورا تشيلسي وانا نحستين هشيس كان قالينك هوره اي مانتا ايو سو بحاي شنت ساعي لحد ساع عمل طوان ساعن والو كلا بحاي اوفشيال لي كود من بس بترو نيتو تشيلسي كبيرة ورا تشيلسي انت اللي قالي دونا بالمر ايو نيمان كاسا تشيلسي تعبان سنه كوره نغا يابصدي تشيلسي سنه كان اسبدل كدعي او بترو نيتو انو لو سو دراي مخايالو مانشستر سيتي سو ويديا بترو نيتو وحا او غلو اي وحا او غدو ارسو او غلاي مانشستر سيتي سيسن كان kulankii wolves ee labadii halka ee ugu badisay manchester city soo weediyay goolka uu ka dhaliyay allah dhaxda intii laga qabsaday yaa i qaban karo warfiir adaa lagu handada inta kubada la qabsado aa waxa lagu leeyahay yaa kubadan iga dhigan karo oo i qabsan kara cabsi wax la dhahay i kalsooni daro wax la dhahay petro neto ugu ma imaaneysid aniga ninkan waa soo dhibay manchester waa soo dhibay laa manchester waa soo dhibi kan sii barta manchester city goolkii oo sanadkan uu ka dhaliyay xagaayga hadda dhamaad soo daawo dib ugu laabo tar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  isoo qabtaan leh asiga dhan inta isku dardar oo goolkii ka dhaliyay ninkan chelsea labada garab ninkan way ka ciyaarsiin kartaa bidix iyo midig hadday u baahatana nambarka 10aad way ka ciyaarsiin kartaa weerarka chelsea waa fadhiya balmer iyo jackson iyo sterling iyo ab chelsea oo tacbaanna waalaayeen anaga neto iyo balmer oo laba garab lagu saaray misal balmer oo 10 lagu geey sterling iyo ninkan laba garab lagu saaray ya war sanadkan intee loo socdaa premier league cunugan laacibkan laacib farti ka xiran waay chelsi saxiixi 10aad xagaagaanay sameysay sagaalkii xidig ee ninkan ka horeeyay aniga meeg uma soo furan kama hadlin laakiin ninkan waa soo fadhin waay saxiixan waa ka soo fadhin waay ana haddan soo gale petri neto chelsi laaciba soo galay laacib fadhiya laacib diyaarsan laacib shaqadiisa gudan kara aniga ninkan baqtin wax la dhahay aniga kuma soo arkin laacib haddoo kubadaas qabsado markaa jeesto difaaca iga horeeya iyo difaaca iga dambeeya midna kama dhaadhicin kartid sasaa lagu galaa midig iyo bidix aa lagaa tumaa midig iyo bidix aa lagaa tumaa war anaga laacibiinta noocaan inte war anaga suuqeena laacibiinta noocaan ma arkaan miya war anaga maxaa nagula necbanya horto an midda aan la yaabanayo middaas waay manchester laacib adee dalbata 100 loogu bilaabaa ninkaana 60 aa laga baxsaday lixdan iyo saddex ilaa lixdan aa la sheegaa laakiin lixdan aa hadda loo badan yahay inay heshiiska ku dhammaaday ninkan cunugan bortukiis waaye aad u fiican yahay ani horta waa isoo dhibay ninkan kubaddiisa leegagama sheekeyn karo haddaan taageero manchester ah waa isoo dhibay laba manchester ninkan waa soo miceeyey ma fahanteen marka chelsea hambalyaan leh taageerayaashooda laacibaa idiin soo galay sanadkan chelsea kulmada saaxiibtinimada chelsea waa la garaacooyaa iyo chelsea kulmada saaxiibtinimada tacbaa meedki le waaye waxaasa laga dhaadhicinin kulmada saaxiibtinimada go'aan ha ku gaarin kulmadan saaxiibtinimada istijaabinta ah go'aan ha ku qaadanin tiimanka kulmada saaxiibtinimada lagu garaaco horyaalkay ku wacdareeyaan waraa adinka casharkaas manchester city maba ka baranaysiin miya dhugso maa tihiin adinka manchester city iyo guardiola kulmada saaxiibtinimada iko ku wacdareenaya ma aragteen adinka ani ma arkin hadda meeqa kulanaa laga badiyay kulana babareejay galeen horyaalkana ku celihi waa kaay chelsea hambalyaa leeyahay laacib weynaa gacanta ku dhigteen hambalyaa leeyahay sidoo kale xidigaana waa arki doonaa chelsea xidiga waaweynaa imaadeen oo ku fashilmeen magacay waaweynaa hore usoo galay qaar hiday ku noqdeen qaarna way ku fashilmeen laakiin aniga petro neto waa ka qeyliyey nin chelsea ku fashilmi doonana ma ila eka inkastoo maresco so uula dhaqmo xidigan
لا أركي دونه لكن نين وحتر له نين فرسما بدن نين دلس بدن نين جنبس بدن نين راعش بدن نين لبض بدح مدكي سالت كاجا صبيح كرا ديشة دا سالت كوش خين كرا حتى نمبر ناين فلس وجين كرتا نين أجا عندك دكتين لاعب أجا عندك دكتين هم بلدين وسوها يسون وهير تشيلسي فيديو كان أذن كأيدون كقول تلقى لاف تصار شير كرا أركتي دين الكليبته معارضه أذن كلام حي لدين سيدا أنا أون أحسن أنا أون أحسن تين أذن كنا هذا ما سنتين.